ciidamada kala duwan ee booliiska gobolka Togdheer magaalada Burci iyo deegaanada hoos yimaada muddooyin ku dambeeyay howlgallo lagula dagaalamayo khamriga ka waday ayaa magaalada Burci iyo deegaanada hoos yimaada waxay ka soo qabteen khamri dhan 456 dhalo. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer gaashaana dhexe Cali Maxamed Faarax oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyay khamrigan ay soo qabteen. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay ciidamada kala duwan ee booliiska gobolka Togdheer ee howlgalkan soo qabtay. Waxaanu joognaa saldhigga dhexe ee booliiska ee gobolka Togdheer. Shalay saacaddu markay ahayd saddexdii iyo 20 daqiiqo meelahaas ayaa naloo soo sheegay information khamri oo lagu rogay meelo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaa ka howlgalay taliyaha saldhigga booliiska dhexe gaashaanle Saciid Axmed Yaasin ciidan hogaaminayo. Waxay goobtii ugu tageen 456 dhalo oo guri yaalla markaa loogu talagalay in la qaybiyo. Nasiib wanaag cidima joogin markaa. Wixii watay iyo gaadiidkiiba waa suuqay galeen. Wuxuu ku xiraysan yahay stoorka saldhigga dhexe. Sidee caadada inoo ahayd amba toddobaadan baan soo qabanay qaar ka mid ah qoryaalka ka soo qabanay 418 iyagana. Dagaal baan kula jirnaa insha Allah bismillaahi kariim. Ciidanka booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysa gobolka Togdheer waxaa dagaal kula jirnaa khamrigaas iyo xashiishad iyo waxyaalaha diinta Islaamka la dagaalamaya ama nolosha qofka bini'aadamiga weligiiba ha meelaysto. Waxaanu hadda insha Allahu doonaynaa inaan gacanta ku soo qabanno walaalaha wixii watay iyo gaadiidkii saarnaaba. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer inaanu naga fakanaynin hadduu maalin fakado amba maalin kale ama laba maalmood fakado. Maalinta saddexaad ciidanka booliiska gacantiisa ku jira insha Allahu bismillaahi kariim waan loo dagaalamaynaa, waan loo dagaalami doonaa, waan u dardargelinaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inaanu xadka kala dagaalanno haddii la yidhaahdo, si aan ugu guuleysano inaanu hakino amba aanu hoos u ridno la dagaalanka maandooriyaha iyo khamriga. Insha Allahu waanu wadaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa ciidankii booliiska shalay ka hawlgalay hogaaminaya taliyaha saldhiggu iyo kuwii hore ee la dagaalamay ama gacanta ku soo dhigayba. Waan u mahadcelinaynaa anigu gaar ahaan taliya qaybad ahaan waan u mahadcelinayaa. Waxaan halkan ka xusayaa taliyaha ciidanka booliiska oo isaguna naga garab taagan hool iyo hiilba inaan la dagaalanno khamriga iyo mushkiladda dhalinyaradu cabayso ama ay dadkeennuba caadaysteen. Waxaan fariin u dirayaa inta wanaagga jecel inay wacyigelin sameeyaan masaajidada lagaga hadlo oo laga hadlo oo ay ka wacyigeliyaan ka wacyigelin sameeyaan mushayikhda iyo imaamada masaajidada. Horena waan ugu sheegay insha Allahu bismillaahi kariim waa inoo dagaal inaan la dagaalano waxyaalaha diinta Islaamka iyo dhaqankeena la dagaalamaya. Ballan bay inoo ahayd inaan la dagaalano. Cabdiqani Baafo, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.